Soomaaliya oo ka mid ah dalalka ka soo baxaya dagaaladii sokeeye isla markaana soo kabanayo ayaa waxa iska caadiya in uu bilaawday dib u dhis lagu sameeyo guryaha qaybaha kala duwan ee dhulka taasi oo keentay in la helo qalab casri ah oo arimahaasi loo isticmaalo qandalada lagu iibiyo alaabta dhismaha ayaa waxa ku yimid qiimo koror dhanka ganacsiga maadaama waayadii dambe uu waddanka uu ka jiray cudurka corona una saameyn weyn ku yeeshay dhammaan ganacsiga magaalada goobjoog ayaa booqatay goobahaasi lagu iibiyo alaabaha dhismaha guryaha cabdirashiid cali siciid waa ganacsade iibiya qalabka dhismaha noocyadiisa kala duwan wuxuu inoo sheegay in qiimo koror uu ku yimid alaabta uu iibiyo magacaygu waa cabdirashiid cali siciid waxaana ka mid ah ganacsatada daayar ee ganacsata qalabka dhismaha haa wuu jiraa in isbedello uu ku yimaado tusaale ahaan oo kale marmarka qaar oo kale waddanka xilliyada oo dowladdu canshuuraha ay kordhiso oo kale isbeddel weynaa ku yimaada xilliyada oo kale deegaano cusub oo kale abuurmayaan oo kale aseen sidoo kale isbedella ayaa ku yimaada hadda xaaladan hadda la joogo waxaa saameyn weyn nagu yeelatay kala xiranka adduunyada coronaviruska aad saameyn nagu yeelatay saameyn ba-an oo dhinaca suuqa ayuu ku yeelatay shalay intaas waddanka kala xirxirmin dad badan oo si caadiga aan u macaamili jirna noo soo geli jiray balse hadda maadaama uu cudur uu dilaacay xoogaa taxadarkii dadka ay bateen isku socodkii iyo ganacsigii waxaa ku yimid oo isku dhac tusaale ahaan oo kale annaga waxaa noo soo degaa qalabka mutuleelka oo kale aad annaga si kambani ahaan noo soo degaa mutuleel oo waxaana ka keennaa waddankan imaaraadka raagan la yihaahdaa shalay waxa hadda gaar oo hadda annaga dhinacan oo saameyn gaarna naguma yeelan laakiin xilliyada waqtiga uu imaan jiro kale ama dikada waqtiga kusoo bixi jiro ka waxyar oo farqiya u dhexeeya sidoo kale cabdijaliil waxa uu ka mid yahay ganacsatada iibisa alaabtan dhismaha waxa uuna sheegay in uu jiro isbeddel dhanka ganacsiga suuqa saameyn weyn saameyn saas u badan saas naguma yeelan keliya waxaan ugu yeeshay alaabihii imaanayay iyo qiimihii maadaama anaga aan kasoo adeeganayn ama alaabta nagula keenaa jina iyo una saameeyey coronavirus qiimihii alaabta noogu imaanaysa iyo waqtigii alaabta noogu imaanaysa u dibdhac weyn ku imaaday taasoo sababtay in qiimihii sare u kaco alaab badan oo qiimaheeda koror ku yimaaday oo qiimo koror ku yimid sida alaabaha waaweyn oo kiinadaha wax lagu dhiso dhanka kale mashriq sheekh cali ayaa inoo sheegay in uu jiro koror qiimaha dhismaha maadaama ganacsiga dhan uu waayadii dambe uu saameyn ku yeeshay covid-19 barodhagtiga aan gadno waxaa ka mid ah sheeyada sida tuuliska handi tuulis iyo bawer tuulis handi tuulis oo mashiino dhowr nooc iskugu jiro kambaniyaasha hadda dhismahana si fiican noola macaamilaan oo kambaniyo badanaa isku xiranna oo hadda qalabkeenna 180 soo dhaweeyey maadaama kambani noocan oo dhammaystiran oo soomaaliyasan weli imaanin caalamka kalena yuusan uu ka furan yahay wallaahi qalabka markii hadda uu imaada waddanka dhismahan wuu sii badanayaa horumarka waddankan wuu sii badanayaa covid-19-ka wax badan oo nagu yeeshay oo saameyn ah sababtoo alaab badan oo order noo order garisnay dib ay u dhacday arrintani ayaa waxaa loo sababeynayaa kadib markii uu waddanka soo galay covid-19 iyadoo uu saameyn weyn ku yeeshay dhammaan ganacsiga magaalada mune maxamed nuur tv ga goobjoog magaalada muqdisho